dad inaga ah ayaa lagu haystaa xamar dadka xamar lagu haysto dawladdu ma haysto reer ba haysta oo xamar deen dawladdu kama jirto salaadiin tan iyo cuqaasha beenta ah anaga ka soo jeedna cuqaal sax ah iyagana hal xiro ee dadka isku gariye ee ay tamiyo sharci ha laga soo saaro sharci ha laga soo saaro الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي محمد سبحانه وتعالى إلهي ما كلي محمد سبحانه وتعالى إلهي من معين قبلين نسيه محمد سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى كلي نوسع لي حريد نسيه محمد وحالي لما عندك كسر غير قري حفلة غير محله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ريال anigu aawo aad baan ugu faraxsanahay oo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa waa qof unbaa ka qorsaday taariikhdiina qora caruurtiinaana taariikhdeeda garanay aniga mawliid waan wada xajiga waa xaajiga waa xaaji mawliidi anu odhan maayo kurbiyo hay waan kala ham weyna kurbiye abdikarim wax u tarbisiyo oo u dilay idinka u qoomay ma u tahay abdikarimna waxa uu arbaha maaneed inuu hay-ad uu ka madax yahay inuu hay-adii isteemaa wuxuu qabtay iyo waxay qabtaan ayaa ahaaday inuu wadan u jawaabo oo yooyadii lagu soo celiyo waqti loo baahayana gabcaan la isqabsado looma baahneen haddaa aynu isku qallaynin ama waxay tidhaa ii qale ii qale war haddaa aynu isku qallaynin dee dad noqona mayno dad noqona mayno waana isku qallayaa uma khaldamo lama tixraaco yooyooti loo baahan maanta waxa loo baahanya midayn baa loo baahan yahay midayn baa loo baahan yahay anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta mid waa mide waad ogtihiin dad inaga ah ayaa lagu haystaa xamar dadkaa xamar lagu haysto dawladdii ma haysata reer baa haysta oo xamar deen dawladdi kama jirto hadda hadda daniyar in dadka inaga dileen ayay wadaadii ilaahan iyagaa isdilay oo isaaq baa isdilay reer soomaaliya istoo been bay samaynayaan cid ka hadlisaa dowlad ka hadlisaa ma jirto talabaad waxaan idiin sheegayaa daniyar ciidamadeedii dagaalkii lagu qabsaday maamul ma hayo dowladina ma hayso chilib chilib baa loo qaybsaday chilib chilib ayaa loo qaybsaday oo waa adigii aqisay hooyooyinka telefoon loo soo diray waxa halkan inoo joogtaa reer koroskiina halka inoo jooga reer koroskii halka inoo jooga wuxuu awoodi kari waayey inuu reer koroska internaashonal ka wakiilka yahay inuu yidhaahdo dadkaygaa la haysto ee reeruhu haystaan nooga soo warrama wax ogi ma jiro badgii dagaalkii sokeeye ama xamas iyo ahla dagaalamnay ayaan u bixinay askartii ka timi qalaad weyn looma ooyaan looma ayaa maa u bixinay idamarka inagana looma ooyaan maoonay dadkeedii baa la haystaayo wax hadal hayaa horta ma jiro taasna waa mide arrintaa hala gaarsiiya adduunka tan labaad waxa weeye waxaan u jeedinayaa qolooyinkeen saxaafadda waar saxaafaddeenu buuniseedu yidhi adda maxaa tiru bay ka sheekeeyaan waar walaweynta waxa ka socda ka soo qoro oo ka soo qora imanka waxa ka taagan fayard stateka xamar waxa ka taagan looga soo warraba way iswada haystaano midba meelku ka baxo haweeye waa la kala hayaayo majeerteen iyo hawiyo waa la kala hayaayo way kala dareeray ilaaha kala dareeriyey
ظلم يكون دولي هنا وحاطتك وصوى مردتك وحسبب لي وشيكو حنفسي المويني يو بوريسي المويني يو وهو نهر نقصاني نقل دايا هو صوى قوى كم قرب هذه الليل هدى علينا تاكس داحا الوحا وي وإن إنو قد دي صدح لكو حسب السمينة وصيد دورشنا لعيمي أينو قضح لكس عرنا وحي صوب حان الولد تشلا ونسمو كان أركائنا ونقرب تاقن نحي لجوجيانا ولا نبوبي يا إيه ولا نبوبرنا يا إيه ولا نبوبرنا يا واحد هلا جوجي سيدي عم نبوبرنا ولا نبوبرنا هل كيدي كشغينو سيدي دور الشيء نقول على حلاله ولا أكسنا كوضا شغينو داد كيدا كدا يا مركز تبا وحم حمي الوشيقين يا نحديد الوشيقين سلاطين تنيا عقاشا بين بنتا أنا قال كسوتشي نحن قال صحيح يجنا هلا حلو يا داد كيس كتير يا عيتمية شرعي هلا قصوصا شرعي هلا قصوصا ما لو تحبوا هلي اللي بقى صبي سيو يكا دور أروح قاضي راح أنت هسوا هبلود ما في بالليهم إذا كنا أنت هسوا هبلود في بالليهم واحد أقوى الله ركى لا من بدري هبليهم يعار كده بعاية أو نجي سنين أدو أو عاد ودت كشيشون اللي نجي سنين تقولين ده هالشق يسوا شرع هكنت داخلية ده شرع هكنت شرور ده هكنت إنسايد ما تقدر تقدر كسكوت اللي ده هكنت درجة هكنت شرور دي مگر من سعی داد که قرندو بسکه کنتو معنی که سنی بالا قبلا یا قرندو بیست وحده گوش حکمال وای شرعی که الله رئیسی این تنها داد که قبلا شرعی با حاضر اینه که این تاسو چوی هر شرعی موسمه این داخلی دو حویه این تاسو شرعی سو سخت به عنوان شرعی شرعی مال ریگولیش مال وحلاي وحن شرعی سو سخت ما هو اسعاین و قعتن و هبل حلاي هبل حلاي و هبل دولت مال قوه دولت عین کامه دوله شرعي ku socotaa siyaasada ku socotaa maanta insha Allah ta'ala adab weyn weyn jabinina waxaan ku xidantay midnimadeena marka weyn midnimada ka shaqeynaa wixii midnimada wax yeeliyana waa inuu ka soo wada jeesanaano meel aynu ay salaad gareyna inuu isagu ugu fiido ma ahane adeer waa mahadsantahay aad iyo aad mahadsantahay haaji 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 me maulido anoo koormaye wadab koormiyo koormaye haaji go أنا كنت بانغ أتي كنت بوبانغ أتي السلام عليكم ورحمة الله